Soomaaliya waa meel bacday rajadeedana waxaa lagu soo celin karaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odawaa iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdullahi Maxamuud oo matqaan wasiir dowladda Maaliyadda Makko Cafiifo gabadh la yiraahdo wuxuu ku guursaday $35,000 oo meherkeeda kaliya oo meherkeeda waa naagtii $37,000 oo guursaday intuu wasiirka yahay waa xogeynta maaliyadda waa dhanka maaliyadda ninka u qaabilsan Xasan Sheekh hotel uu leeyahay 6 balaasa ma fahant musiiba Ilaahay kulido naagina ka arrayn midan ku guursado waa ka arrayn u soo bandhigayna codka naagaha oo xilbana ay ku jiraan Cabdullahi uu guursaday u soo bandhigayna oo musuma suuqista weyn Cabdullahi Maxamed Nuur hantidi qaranku ku tagrifalaya gaari proof oo taa wasiir dowlad wasiirada qaar ma wataan gaari proof Xasan Sheekh qaraabiyin waa nin abgala waraa Soomaali wax sidee ku socotaan wax laga bedelin wallahi billahi taa Soomaali alisa ku jirtaan Cabdullahi Maxamed Nuur iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo galla midka Ilaahay uu nusan naga qabarin wallahi qatar ku jiraan Soomaaliya Ilaahay barya gacmaha kor u taaga Ilaahay waxa ka barisa inuu naga qabto kuwaan shiyaad diinta ee aqoonsu maaska Ilaahay uu ku safeeyay lima taquluna ma la tafcaluun waxay sheegayaan kuma aan qoray Ilaahay oo Soomaaliya meel labada ka dhig Ilaahay oo Soomaaliya meel aamina ka dhig Ilaahay oo qarannimada Soomaaliya Ilaahay soo celiya soo celin kara Ilaahay oo qarannimada Soomaaliya soo celiya Ilaahay soo celi ana soo celin kara Ilaahay oo qarannimada Soomaaliya soo celi Ilaahay oo dhan kalmo ku wadiisanayna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ilaahay oo dhan kalmo ku wadiisanayna Ilaahay oo Soomaaliya meel aamina ka dhig Soomaaliya Ilaahay oo gaamiya daacada Ilaahay si oo si sax ah umada ugu adeego Ilaahay Soomaaliya oo gaanta cala si oo umada Soomaaliya si sax ah ugu adeega Ilaahay waxaan ka barayna umuraha leenahay noo sahal Ilaahay umuraha leenahay Ilaahay noo sahal Ilaahay umuraha leenahay Ilaahay noo sahal Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan faj'al umurana wa umur almuslimina kullaha sahla Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al umurana wa umur almuslimina kullaha sahla Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinika alislam Allahumma ya muqallib alqulub ثبت قلوبنا على دينك الاسلام اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الاسلام الى ودم بجريكي والد كندا